بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله: كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول، أين النمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل، أين عاد أين فرعون ومن رفع الأهرام من يسمع يخل، أين من سادوا وشادوا وبنوا هلك الكل ولم تغن القلل، أين أرباب الحجى أهل النهى، أين أهل العلم والقوم الأول، سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل، يا بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل، اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل، لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل، في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. وعير الشيخ رحمه الله ابن الوردي: كتب الموت على الخلق فكم. kutiba almowtu geeridii waa la qadaray cala alkhalqi khalqiga geeri baa ilaahay u qadaray uu ku qoray. fa kam imisabaa falla kala tegay oo halaagsamay oo min jeyshin ciidamo ah, wa afnaa imisaa dhammaaday oo min duwalin dowlado ah. ayna numruudu aawa numruud ninkii la dhihi jiray ee adduunyada mar ka soo talin jiray, wa kancaanu kancaan aaway, waman malaka alarda ciddii arlada mulkisay aaway, wawallaa dadka qaarna u dhiibay xukun, wacasala qaarna casilayay oo xukunka ka qaadayay aaway madaxdaasi. ayna caadun caad aaway, ayna fircawnu fircawn aaway, waman rafaca alahraama iyo ciddii dhistay ee kor yeeshay alahraama dhismooyinkii waaweynaa waa fircawne. man yasmac qofkii maqla yakhal yacni wuu malaynayaa wey. ayna man saaduu aaway kuwii saadada ahaa ee dadkan hoggaamin jiray, washaaduu dhisay ama washaaduu qurxiyey, wabanow dhisay, halaka alkulla kulli way halaagsameenoo way dhinteen. walam tuqni lqulal dowlooyinkii ama xukumadii ama boqortooyooyinkii haysteenna waxba kama deeqin oo waxba umaysan tarin. ayna arbaabu lxijaa aawa dadka caqliga u saaxiibka ahaa, ahlu nnuhaa waa la macno, ahlunaha waa ahlu lcuquul. ayna ahlu lcilmi aaway culummadii, waalqowmu luwal iyo dadkii hore, sayuciidu allaahu alla wuu soo celin doonaa kullan minhumoo mid walbo ayaga ka mida, wasayajzi alla waa abaalmarin doonaa faacilan mid wax sameeyey alla wuu abaalmarin doonaa, wuxuu ka abaalmarinayaa maa qad facala wixii uu sameeyey. yaa bunaya wiilkaygiiyo ismac maqal, wasaayaa dardaaranna maqal, dardaarannadaasoo jamacad kulmisay xikaman xikmooyin, oo khusad bihaa lagu gaar yeelay khayrulmilal diimaha diinkii ugu khayrka badnaa waa diintan islaamka eh. dardaaranka koowaad waxaa waye utlub ilcilma cilmiga dalab, walaa taksal ha wahsanin oo ha caajisin, famaa abcada alkhayra khayrka maxaa ka fogaansho badan uu ka dheeryahay calaa ahli lkasal dadka u saaxiibkaa kasalka iyo wahsiga. waxtafil hammigaaga iyo fakirkaaga iskugu gey lilfiqhi fi ddiini diinka fahamkiisa iskugu gey, walaa tashtaqil ha mashquulin canhu ay can ilcilmi cilmiga ha ka mashquulin, bimaalin hanti ha ku mashquulin, wa khawalin iyo addoommo iyo dad kuu khidmeeya samaysigooda ha ku mashquulin. wahjuri nnawma hurdada ka hijro oo ka dheerow, waxasilhu cilmiga xasili, faman yacrif ilmadluuba qofkii garta waxa la dalbayo oo la raadinayo, yaxqir wuxuu xaqiraa maa badala wixii uu bixiyey. hadduu qofka qadarka cilmiga yaqaano wakhtiga uu bixiyey iyo juhdiga ku bixiyey intuba waa la yaraanayaan. laa taqul ha dhihin qad dahabat arbaabuhu ay asxaabuhu dadkii cilmiga u saaxiibka ah way tageen, sidaa ha dhihin oo ha niyad jabin. kullu man saara qof walboo ku socda
cala darbi waddada weyn qof walboo qaada wasala waa gaaraa haddii waddadaa weyn aad qaaddo meeshii aad u socotay waad gaaraysaa weyn fi isdiyaadi alcilmi cilmigoo la kororsado waxaa ku jira irqaamu alcidaa cadowgoo la dulleeyo ayaa ku jirta wa jamaalu lcilmi cilmiga quruxdiisana islaaxu alcamal waa camalkoo la hagaajiyo wuxuu leeyahay ibnu lwardi raximah ullah kutiba almowtu cala alkhalqi fakam abyaadan soo socota alimaam ibnu lwardi raximah ullah wuxuu nagu xasuusinayaa geerida wuxuu kaluu nagu xasuusinayaa adduunyadan inaan lagu baaqi noqonaynin wuxuuna tusaale ahaan noogu keenay dadkii koonkan madaxda ka soo noqday dadkii adduunyadan soo maamuli jiray madaxya boqorra ka soo ahaa ciidamada faraha badan lahaa soo kibray oo ilaahay ku gaaloobay qaarkood rabbinimo sheegtay aaweyn dadkaasi xaggay ku dambeeyeen waa tageen ahlulkufri waalilxaad way tageen ahlulcilmi waaliimaanna way tageen macnaheedu waxa waa marka geeridu kulli way ku dhacaysaa mid saalixa iyo mid daalixa midna hari maayo kullu nafsin daa'iqatu lmowt naf walba waa mid geeri dhadhaminaysa geerida ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mid caam ah qof walba wakhti buu u yeelay haddii adduunyadan aad ku noolaato adigoo iskibrinaya adigoo madaxnimo iyo xukun iyo maamul sheeganaya oo aad dulmi iyo wax walba geysato oo awaamirta ilaahay aadan u hoggaansami weysood ku gaalowdo maalin unbaa lagu qabanaya ood dhimanaysaa haddii aad dhimatana waa lagu soo celin doonaa oo ilaahay dib uu ku noolaynaya qof walbana wuxuu kasbaday ayuu maalinkaa helayaa hadduu khayr kasbaday adduunyada markuu joogay hadduu khayr shaqaystana waa helayaa haddii uu shar shaqaystana waa helayaa marka geeridu waa qadar caama oo allah subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku qadaray waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka halkaa inuusan jirin qof adduunyada ku baaqi noqonaya waanu ognahay sidaas laakiin ogaanshahaasi waxaa la rabaa inuu wax noo taro oo wuxuu noo tarayaa inaan dareenno adduunyadaani inaysan ahayn daarulbaqaa meel la sii joogaya ma aha meel aad ku sii noolaan doonto ma aha waa meel aad ka tegi doonto oo aad safar ka tahay haddii marka aad safar tahay safarkaagana aakhiro uu ku dhammaanayo natiijadaaduna ay noqonayso imaa ila aljanna wa imaa ila annaar waxaa kula gudboon intaad nooshahay inaad camalkaaga hagaajiso intii aad nooshahay inaad safarkaaga ka zaad qaadato watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay zaad waxaa u khayr badan alla ka cabsi zaad la qaato iyo wax zaad laga dhigto taqwallaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan marka zaadkaasi qof walba inuu ku dadaalo inuu zaad ka dhigto u diyaar garoobo la kulankii allah subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama adduunyadaanna uusan waxba iska daba ridin adduunyadaani waa wax dhammaanaya adduunyadaani way zuulaysaa inta aad ku noolaanaysana waa wakhti kooban haddii ilaahay ku cumri siiyo subxaanahu wa tacaala waxa agagaartaa un waa haddaad ugu badato waa 100 sano iyo agagaarkeeda waxbana ma ahan hadday imaanaysaa 100 sano haddiiba lagu cumri siiyo haddii kale kosokaaba lagu qabanaya ummaddan cumrigeedana waa maa bayna 60 ila 70 60 ilaa 70 wuxuu yidhi nabiga alayh slat slam waqalla man yatajaawazu dalik waxaa yar dadka dhaafa 70 sano ummaddaani cumrigoodu waa gaaban yahay cumrigoodu ma dheera 70 sano qof dhaafa waa yaryah maadaama marka cumrigaagu intaa la eg yahay haddii lagu cumri siiyo macnaheedu waxa waa marka waqti yaraad noolaad doontaahe adduunyada waxaad ka dhigataa masracatu alaakhira meeshii aakhiro ugu shaqaysan lahayd mirihii aad ku beerta aad u diyaarsan lahayd ilaa daari alqaraar meesha lagu nagaanayo oo aakhiro ah halkaas waa inaad u shaqaysato waay sheekha wuxuu leeyahay kutiba almowtu geerida waxaa lagu qoray cala alkhalqi khalqiga waa lagu qoray bimacnaa allah ku qadaray fa kam falla imisaa kala go'day oo kala tagtay wuxuuna ula jeedaa halaagsantay waay kala tagaani waxay ku kala tagayaan waa bilmowt waa geeri oo min jeyshin ciidamo ah ciidamo xoog leh
oo is haysta imisay kala tageen oo kulligood halaagsameen wa afnaa imisow Allah subxaanahu wa tacaala baabi'iyey oo min duwalin dowlada ah aawa dowladihii faraha badnaa ee koonkan soo maray markaasuu tiriyey qaar ka mid ah ayna numruud aaway numruud wuxuu ahaa madaxdii waqtigii nuux calayhi salaatu wasalaam waqtiyadii ka dambeeyey raggii soo talin jiro ka mid ahaa boqorradii hore kufaarta ee gaalada ahaa wey ee adduunyadan soo maamuli yacni soo maamuli jiro madaxda soo noqday aaway numruud wa kancaan aaway waman malaka alarda waman cid aaway ama qof malaka alarda dhulkan mulkiyey macnaha boqor ka soo noqday oo maamulay wa wallaa dadka qaar xukun u dhiibay wa casala qaarna xukunka ka qaaday qofkuu rabo xukunka siiyaa madaxuu ka dhiga deegaano gaar u magacaaba wasaarado u magacaaba qofkuu doono wilaayo u dhiibaa wa casala dadka qaarna waa casilaahu xukunka ka qaada macnaha waa ku tasarrufayaa way waa nin ciidan leh mulki iyo boqortooyo ilaahay siiyey boqortooyada ku tasarrufaya qofkuu doonana jago u dhiibaya qofkuu doonana waa ka qaadaya aawa kiisa yeeli jireen ayna caadun aaway caad reer caad aaween caad iyo wixii ka farcamay aaween ayna fircawn aawe su'aalahaasoo dhan aday kugu wajahan yihiin dadkaasi aaway magacyadooda waa maqalnaa sooma taariikhdoodana in badan waa la sheegaa xaggay ku dambeeyeen hadday mulki la yidhaahdana ayagaa mulki haystay ciidamo xoog labay haysteen boqortooyo adag ayay haysteen laakiin xaggay ku dambeeyeen aaway waman qof aaway rafaca ay banaa dhisay alahraama ahraamka waxay culamadu ku sheegeen dhismo weyn oo fircoon dhisay ayuu ahaa waa madaxtooyadii fircoon wey oo dhismo aad u weynaa ah aaway qofkii dhisay oo kor yeelay alahraam oo fircoon xaguu ku dambeeyey man yasmac qofkii maqla yakhal ee yadunnu wuu malaynayaa yacni meeshuu ku dambeeyey qof walba wuu malaynayaa waa la garanayaa ilaahay baa halaagay subxaanahu wa tacaala waataan qisadii fircoon ku soo marnay tafsiirka meelo badanna ilaahay waa uga qisooday subxaanahu wa tacaala meeshii mulkigiisa iyo boqortooyadiisu ay ku dambaysay reer caadna ilaahay waa ka qisooday ayagana inuu ilaahay halaagay markay rabbi ku kufriyeen oo ay ku gaaloobeen dadkaasoo dhan waa dad horoo tegay way ayna man saaduu aaway dadkii wax hoggaamiyey washaaduu qurxiyey wa banow dhisay kuwii wax hoggaamiyey saadada iyo madaxda noqday aaway noocay doonaan ha noqdaane boqorradii aaway madaxdii aaway salaadiintii iyo ogaasyadii iyo dadkii magaca lahaa ee zamaanadaa noolaa aaween washaaduu qurxiyeen dhismooyinka shaadu macnaha dhismooyin qurxoon dhisay aaween kuwaasi kuwii wax qurxiyey aawe wa banow dhisay dhismooyin waaweyn oo qusuur ah dadkaasi xaggay jiraan sheekha asaga kaaga jawaaba su'aalahaasi wuxuu yidhi halaka alkull kulli way halaagsameen halaka alla wuxuu halaagay alkulla dhammaantood ilaahay waa halaagay walam tugni waxnana ma deeqin oo uma tarin alqulal xukunnadii iyo madaxtinimadii iyo boqortooyadii waxay haysteenna waxba uma tarin kulli way halaagsameen mulkigooduna waxba uma tarin asna waa baaba'ay macnaha waxa waaye marka qof walba oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukun siiyey ama madax noqday ee adduunyadan soo maray ee soo kibray ilaahay ku kufriyey isa siiyey mulkigii adduunyada waxaa u dambaysay inay halaagsameen meeshaasay ku baaba'een kuwaasi waa kuwii liitay xumaa kuwii fiicnaa ayagana aawe wuxuu yidhi ayna arbaabu lxijaa aawa dadka caqliga u saaxiibka ahaa ahlu nuha kuwa caqliga u saaxiibkaa aawen ahlu nuha iyo arbaabu lxija waa isku macno waa laba kelmadood macnaheedu isku dhow yahay arbaabu lxija waa asxaabu lxija alxijana waa alcaql ahlu nuha bimacnaa waa ahlu lcuquul dadka caqliga u saaxiibkaa aawen ayna ahlulcilmi ahlulcilmigii aawe culummadii cusuurtii kala duwanayd soo martay aawe waalqowmu aluwal qowmkii hore iyo dadkii hore saalixiinta ahay aaween ayaguna sayuciidu allaahu alla waa soo celin doonaa kullan mid walba oo minhum ayaga ka mid a kuwii saalixiinta ahaa iyo kuwii fajarada iyo kufaarta ahaa
boqorradii dhaalimiinta ahaa kulligood ilaahay waa soo celin doonaa albaru waalfaajir labadaba waa la soo celin doonaa goorka la soo celinayo waa yowma alqiyaama oo allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saarayaa maalinta qiyaamo dadkii hore iyo dadkii dambe intaba waxaana kulligood wax la iskugu keenayaa fii saciidin waaxid barxad ayuu alla iskugu keenayaa subxaanahu wa tacaala dhul waasica fawarabbika lanaxshurannahum ajmaciin allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay inuu kulligood jamcinayo oo makaan waaxida la iskugu keenayo meeshaasina waxaa ka bilaabmaya maxkamaddii allah subxaanahu wa tacaala wasayajzi faacilan maa qad facal wasayajzi alla wuu abaalmarin doonaa faacilan mid wax sameeyey wuxuu ka abaalmarin doonaa maa qad facala wixii uu sameeyey qof walba wuxuu sameeyey ayaa laga abaalmarin doonaa cid la dulminayana ma jirto maalinka oo ilaahay cidna dulmi maayo subxaanahu wa tacaala qof walbana waxaa laga abaalmarinayaa wixii uu sameeyey intaasi waa wacdi iyo xasuusin iyo tadkiir geerida uu sheekuna xasuusinayo raximahullah ujeeddadu xasuusintaa ka leeyahana waxa waaye inaan u diyaar garowno maalinka iyo inaan ogaanno mar walba maskaxda aan ku hayno in la dhimanayo waana midda nebiga uu calayhi salaatu wasalaam uu noo dardaarmay uu nagu tawjiihiyey uu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhiruu dikra haadimi ladaat waxaad badisaan midka macmacaanada gooya xasuustiisa badiya yacni almowt geerida ula jeedaa nebigu sala allahu calayh wasalam xasuusta geerida badiya qofka geerida hadduu hilmaamo dunuubta waa sahlanayaa macaasida iyo fawaaxishta waa fududaysanayaa adduunyada waa isa siinayaa aakhirana waa hilmaamayaa dhibaatooyin fara badan ayaa ku jira in geerida la hilmaamo inuu qofka geerida xasuusnaadana fawaa'id badana ugu jirta oo ay ka mid tahay inuu u diyaar garoobo waxa geerida ka dambeeya in camalkiisa hagaajiyo inuu mar walba maanka ku hayo inuu saacad walba dhiman karo markaa taa waxay keenaysaa inuu dunuubta iska ilaaliyo oo mar walba uu is idhaahda dembi sameey ama macsiyo ku dhac waxaa ku soo dhacaysa in geeridu laga yaabo inay ku timaado asigoo xumaantii ku jira asigoo macsiyadii iyo dembiga ku jira dib uu uga hakanaya cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa saamaynaysa marka geeridoo la xasuusnaado saamayn badan oo wanaagsan ayay leedahay intaa markuu sheekhu nagu wacdiyey geerida halkan wuxuu usoo daadegayaa dardaarankii waxbarashada ku saabsanaa dalabulcilmiga wuxuu yidhi yaa bunaya wiilkeygiiyo ismac maqal dhegayso wasaayaa waa jamcu wasiya dardaaranno dhegayso dardaarannadaasoo jamacad jamcisay xikaman xikmooyin dardaaranno xikmooyin kala duwani ay ku jiraan dhegayso oo dhagahaaga fur xikamtaasoo khusad lagu gaar yeela bihaa xikmadda khayrulmilali diimaha diinka ugu khayrka badan waa dardaaranno iyo xikmooyin lagu gaar yeelay diimaha diinka ugu khayrka badan waana diinkii nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam dardaarannadii marka dardaaranka koowaad waxaa waaye utlub ilcilma cilmiga dalab wuxuu sheekhu kugu boorinayaa inaad cilmiga dalabto cilmiga uu kugu boorinayana waa alcilmu sharci waa cilmu lkitaabi wasunna kitaabka iyo sunnada nebiga sala allah alay slam barashadooda iyo wixii kitaabka iyo sunnada u khidmaynaya oo culumta kale ka mida culumta sharciga ah sida luqada carabiga barashadeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha u khidmaynaya cilmulkitaab wasunna maxaa yeele qofka hadduusan carabiyada aqoon way adag tahay inuu fahmo kitaabka iyo sunnada waxaa ka mid ah usuul fiqhigoo la barto musطalaxoo la barto culuumul aala culuumta loo yaqaano marka cilmiga dalab cilmiga sharciga guud ahaan dalab macnaheedu waa raadi shaygaani qofka waa dalbaya macnaheedu waa maxay tahay waa raadinayaa waay yacni saa ku bara lahayd iyo asbaabahaad ku bara lahayd la imow walaa taksal ha wahsanin kasalkuu sheikhu kaaga digaya markuu ku yidhi cilmiga dalabkiisu ma sahlana cilmiga dalabkiisu wax fudud ma aha afka markii laga sheegayo way sahlan tahay laakiin markii qofka ficil ahaan u dhex galo wax fudud ma aha waa wax u baahan sabar wuxuu u baahan yahay qofka juhdi iyo dadaal aad u fara badan inuu ku bixiyo cilmiga dalabkiisa wuxuu u baahan yahay inuu
dhibaatooyin badan oo la soo darsaayo ugu dul qaato utlub ilcilma cilmiga dalab markuu ku yidhi cilmiga dalab cilmiguna uu juhdiya dadaal u baahan yahay wuxuu kaa reebay wixii cilmiga kaa hor istaagi lahaa wuxuu ku yidhi walaa taksal ha wahsanin oo cilmiga inaad barato ha ka wahsanin maxaa yeele qofka daalibka hadduu wahsado wahsigaasi waa aafo iyo dhibaato fa aafatu taalibi an yadjara qofka ardayga aafadiisa iyo dhibaatadiisu waxa weeye atadajur inuu dhibsado waxbarashadii cagajiido ka wahsado waa aafo iyo cillo weyn marka sidaa darteed wahsi iska ilaali walaa taksal kasalkuna waa wax ilaahay laga magan galo meeluu ku fiican yahay ma laha qofka kaslaanka ah adduunna wax ma taro oo adduun uma shaqaysto aakhirana uma shaqaysto qofka hadduu kaslaan yahay waxaad arkaysaa qofka kaslaanka ee wahsiga badan haddii xagga adduunyada ha loo shaqaysto la yidhaahdana dhaqdhaqaaq ma leh mar walba wuxuu rabaa inuu kayrkii ka sugo waxuu siiyo ama waaliduu hoos fadhiyaa uu mar walba rabaa inuu wax siiyo ama daduu shaxaadaya u gacan hoorsanaya waa mashaqayste qofka kaslaanka ah adduunya haddii la joogo kama shaqaysto haddii loo yimaado cilmu alaakhira iyo cibaadadii haddii la yimaadona waa kaslaan waa cagajiidayaa salaaddii waa ka wahsanayaa soomkii waa ka wahsanayaa haddii uu hanti leeyahay inuu xajiyo waa ka wahsanayaa cilmiga barashadiisa waa ka wahsanayaa khayr oo dhanaa ku dhaafaya halkaa marka kasalku waa cudur weyn waana aafo culus oo qofka ilaahay ku sallido subxaanahu wa tacaala khayr badanaa ku dhaafaya halkaa sheekhu wuxuu ku leeyahay marka utlub ilcilma walaa taksal nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxyaabuhu ilaahay ka magangeli jira waxaa ka mid ah alkasal allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal dacooyinka nebiga ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam 4 arrimooduu ilaahay ka magan galay xadiidkaas allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn ilaahu waxaan kaa magan gelayaa cajzi iyo kasal oo wahsigii ah waxaan kaa magan gelayaa bukhli inaan bakhiil noqdo waxaan kaa magan gelayaa fulaynimada iyo bakhiilnimadu waa 2 sifo oo ugu liita sifaadka raggu ay ku sifoobaan sharu maa fi الrajuli shuxun haalic wa jubnun khaalic nin wuxuu ku sifaysan yahay waxa ugu shar badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam bakhiilnimo iyo gacan adayg qofka uu la argagaxo halac iyo argagaxaa ku dhacaya halaca waxaa keenaya hadduu wax bixiyo waaba ka naxaya wuxuu is leeyahay lacagtaan kaa baxday beddelkeeda xaggaa ka heli doontaa yaa ku siinaya sida inuu asiga xooggiisa ku keensaday waa sifo aad u xun wa jubnun khaalic iyo fulaynimo qalbiga siibaysa fulaynimada qofku hadduu fuleeyahay naxtintuna ay ka badato qalbigu waa soo guurayaa meeshuu fadhiyo waa ka soo baxaya oo dhuunta u soo galayaa waa jubni khaalica oo qalbiga soo siibaya labadaas sifo waxa rag ku sugan labada ugu liidata waayo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa darteed 4 arrimood ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam ilaahay ka magangeli jiray in badan oo ay ka mid tahay kasalka utlub ilcilma walaa taksal famaa abcada alkhayra calaa ahli اlkasal maxaa ka fogaansho badan buu yidhi khayrka oo uga dheeraansho badan calaa ahli اlkasal dadka ehelka u ah kasalka iyo wahsiga meeshaasi waa meesha in badan dadku ay ku kala tagaan marka cilmiga la baranayo dadku waxay u qaybsamaan kuwa nashaad badan dadaal badan oo aan wahsan kana caajizin inay wax baaraan qofna waa kaslaan inuu wax barto waa jecel yahay laakiin ilaahay wuxuu ku salliday wahsi buu ku salliday cashirkii inuu xaadiro waa ka wahsanayaa muraajacadii wuu ka wahsanayaa hadduu damco mas'alo inuu baaro wuxuu ka wahsanayaa kitaabada intuu raadinayo mas'aladii waa rabaa laakiin baxtigii inuu galo culaysaa ka saara waa ka wahsanaya markaasuu maktabadii aadi maaye meelahu meeraysanaya
waxaana laga rabay oo waajibka uu ahaa hadduu maadaama uu leeyahay cilmi aan baranayaa inuusan wahsan oo meel walba waxbarashadii uu u galo darteed qof horta waa qof noocaasa oo kaslaan ah midna waa mid mujtahida oo dadaalaya labadaasi qofi ma sinmi karaan xagga aqoonta ma sinmi karaan suurtagal ma ahan nin mujtahid oo dadaalaya iyo mid kaslaana inay sinmaan ilaahayna ma simin subxaanahu wa tacaala maxaa yeele ninka mujtahidka ah wuxuu ku dadaalayaa mar walba inuu wax ziyaadsado kitaabku uu arko inuu naafic yahay awal iyo aakhirba waa akhrinaya waa mutaalacaysanaya faa'iidaduu arko wuxuu kula degdegayaa inuu qoro ou diiwaan geliyo maktabaduu galaya hadduu mas'alo u baahdo waxaa laga yaabaa saacaad inuu kitaabada ku dhex jiro uu rogrogayo marba hadduu kan ka waayo ka caajizi maayo kan kale u gudbaya kan kale u gudbaya kama daalayo ninna waxaa laga yaabaa markuu hal kitaab soo rogo uu mas'aladii ka waayo inuu yidhahdo iga dhaaf oo maktabadda inta ka caajizo ka soo tago xaggee ku sinmayaan labadaa marka kamaa bayna asamaa'i waalardi isku jiraan laba qof oo isku dhow ma ah isku aqoonna noqon maayaan xagga macrifada iyo aqoonta waxay noqonayaan kamaa bayna asamaa'i waalard dad aad u kala fog kaslaanka qof walbaa dhaafa kii shalay yimida mujtahidkaa dhaafaya berri mid kalaa imaanaya haddana waa ka hormaraya saa dambe mid kalaa imaanaya waa ka hormaraya asiguna waa asigii biyo isma marin meeshiisuu taagan yahay meeshiisuu taagan yahay waa jaahil dhaga weyn waxnana kororsan maayo wuxuu ziyaadsanayana lama arko sanawaad kadib haddaad tidhahda aawo hebel meeshaasuu taagan yahay maxay kuu taraysaa marka jir qurxoon iyo dhar qurxoon iyo xaraga iyo isjejabin faa'iido kuuma lahan maadaama aad jaahil tahay waa dullaysan tahay dulligii jahliga ayaa ku haya waxaana 100 jeer kaa khayr badan kaana fadli badan kaana karaamo badan ardayga maryaha jeexjeexan wata ee laga yaabo inuusan laba shay isku bedelo karin laakiin haddana mujtahidka ee haddii uu hadlo cilmi fara badan ka soo burqanayo kaasaa 100 jeer kaa khayr badan kaana wanaagsan marka kasalku dadku ka reebaa dib uu ku dhigayaa waa inuu qofka ardayga kasalka aad iskaga ilaaliyo waa culaysyada tacallumka iyo waxbarashada ku saabsanna inuu u dul qaato al-imam shaafici rahimahullah ayaa waxaa loo nisbeeyaa abyaad ay ku jirtay waman lam yaduq dhulla tacallumi saacatan tajarraca dhulla aljahli tuula xayaatihi wuxuu yidhi waman lam yaduq qofkaan dhadhamin dhulla tacallumi saacatan dulliga waxbarashada saacad qofkaan dhadhamin macnaha qofkii waxbarashada dulligeedii ahaanadeeda waqtiyadiisa ka mid aan soo dhadhamin tajaraca wuxuu liqaa oo isku qasbaa inuu dhuunta ka dajiyo dhulla aljahli jahliga dulligiisa tuula xayaatihi intuu nool yahay noloshiisa intuu nool yahay jahligii buu liqayaa wey dulligii jahliga qofkii waqti yar waa intuu waxbaranaye dulliga waxbarashada ka soo gaaraysa ku sabri waaya weligii wuxuu liqaa qofkaasi oo si culus dhuunta uga dajiya asoo dhibsanaya dulliga jahliga uu leeyahay tuula xayaatihi noloshiisa intuu nool yahay dulligaasaa haysanaya markaasuu yidhi waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi 4 liwafaatihi wuxuu yidhi waman faatahu tacliimu qofkii waxbarashadu ay dhaafto waqta shabaabihi waqtiguu dhallinyarada yahay qofkii waxbarashada ay dhaafto waqtiga uu dhallinyaro yahay fakabir calayhi 4 salaatuljanaaza ku tuka buu yidhi liwafaatihi geeridiisa kaas waa dhintaye 4 takbiir ku takbiirsa buu yidhi macnaha salaaddii janaazada ha lagu tukadou leeyahay janaaze macnawiya waaye ma ahan janaaze xisi oo lasoo safanaayo ma aha laakiin wuxuu ula jeedaa niyadda ka jar kana soo qaad qof dhintay inuu yahay qofkaasi hadalkan hadal culus waaye wuxuuna ku jeedaa ama soo galaya hadda waa dhallinyaradiinna oo wuxuu leeyahay intaad dhallinyar tahay haddii waxbarasho ku dhaafto ama qofka ay waxbarashada dhaafto asigoo dhallinyaro ah dhallinyaronimada ka faa'iidaysa waaya sidaana ku weynaada salaatuljanaaza ku tuko yir midkaas mid dhinta waa mid nool ma aha cilmigu marka dulli buu leeyahay barashadiisa dulliga waxaa laga wadaa qofka markuu arday yahay culaysyaa soo wajahaya waa la canaananayaa
canaantaasi la canaananayo waxaa laga yaabaa inuu dhibsanaayo mararka qaar waxaa laga yaabaa hadal uusan jeclaysan in lagu yidhaahdo waxaa laga yaabaa in la dhaleeceeyo waxaa laga yaabaa dulmi inuu uga yimaado iyo khata iyo gaf ay ku qaldamaan dadka walaalihii ah wax la baranayo waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuu ku sabro waxaa la yidhahdaa waa dullu tacallum waxaa laga yaabaa wakhti dheer inuu waxbarashadii uu raadinayo siduu wax u baran lahaa waxaa suuragala shiikhii uu wax ka baranayay inuu wakhtiguu rabo u diido u yidhahdo kuuma heli karo muddaduu wax ka baran lahaa waxaa suuragala in saacado badan la yidhaha meeshaa fadhiiso hadda cashir lagu sii maayo iska fadhi ilaa uu mudariska kuu imaanayo oo laga yaabo meel bannaana in la fariisiiyo boorka indhaha ka galo dabeeshu indhaha ka gasho waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuusa waxba u arag maxaa yeelay qofkii aan dhadhamin dulliga waxbarashada weligii wuxuu dhadhamin doonaa dulliga jahliga ayuu weligii ku jiri doonaa laakiin maanta haddii culaysada waxbarashada aada u sabarto biri cize iyo karaamo iyo sharafa kaaga dambaysa markii aad waxbarato oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fahamsiiyo diinkiisa hadalkii ama abyaaddii shaafici loo nisbeeyey way sii socoto wuxuu yidhi xayaatu lfataa wallahi bilcilmi waاtuqa إida lam yakuna la اctibaara lidaatihi wuxuu yidhi xayaatu lfataa wallahi bilcilmi waاtuqa xayaatu lfataa ninka dhallinyarada ah noloshiisa wallaahi allaan ku dhaartay noloshiisu waxay ku jirtaa bilcilmi waاtuqa cilmiga iyo alla ka cabsiga ninka dhallinyarada ah noloshiisu waa cilmi iyo taqwo waay nolosha dhabta ah waa nolosha ay ku dheehan tahay cilmiga barashadiisa iyo alla ka cabsiga idaa lam yakuunaa haddaysan labadaa jirin oo cilmi iyo taqwa aysan jirin la ctibaara lidaatihi daatadiisu wax qiimaa ma lahan buu wax tixgelina oo daatada qofku ay leedahay ma lahan jirkiisu wax qiimaa ma lahan qofka jirkiisa ictibaar ma leh ninkan waa qurxoon yahay waa dheer yahay waa gaaban yahay waa cad yahay waa madow yahay waxyaabahaasoo dhan ictibaar ma leh ictibaar waxaa leh waa waxaad ximbaarsantaha abu xaniifa waxaa laga sheegay raximahullah nin baa inta u yimid wuxuu yani markuu u yimid nin hoogaa hayba ay ka muuqato ayaa waxaa la yidhi abu xaniifa lugaha u fidsanaayo lugihii buu laabtay waa ka heebaysta wuxuu is yidhi ninkaan yimid kolley waa nin hadda ahlulcilmiyaho wax badan ximbaarsane bal ixtiraam lugihii buu ka laabtay si fiicanuu u fadhiistay ninkii su-aalow keeno wuxuu yidhi abu xaniifow goormaa qofka sooman afurayaa markaasuu yidhi hadday qoraxdu dhacdo markaasuu yidhi ka warran hadday dhici weyso qoraxdu hadday dhici weyso ka war ma aha su-aal moogtaha qof wax yaqaano oo weydiiyey su-aashaasi abu xaniifa lugihiiu dib u fidsaday marka lugihiiu dib u fidsaday waa la weydiiyey waxaa la yidhi maxaa sidaa u yeeshay wuxuu yidhi ninka markaan arkay waxaan islahaa buu yidhi ninku hadda waa nin cilmi iyo aqoon saaxiiba laakiin waxaa ii soo baxda buu yidhi wuxuu inuu qolof yahu jaahil yahay ousan qiimo gooniya lahayn marka wuxuu yidhi wax lugaha laga fidsado waayu yidhi kaasoo kale lagama heebaysta buu yidhi lugaha lagu fidiyaa yacni meeshaasi wuxuu ka cabirayaa qofka hadduusan aqoon lahayn haybo ma laha haddaad jismi weyn la timaado iyo muuqaal weyn iyo dhar qorux badan iyo haybe iyo gar weyn laakiin waxa ka hooseeya ay jahli yihiin waa fashilmaysaa hadhowti markii la sheekaysto ama la wada hadlo jahligaagaa soo baxaya ictibaarkii qiimihiin waa baaba'aya ninna waxaa laga yaabaa in la is yihahdo war qofkan siduu u egyaha waa max ma nin hadda baadiye ka soo galaa labiskiisa muuqaalkiisa laakiin markuu hadlo cilmi ku hadlo kulli waa laga heebaysanaya alimaamu shanqiiti raximahullah waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin aad dhankaasi aan u danaynin yacni labis qurxoon iyo waxyaabaha noocaasa ibnu cuthaymiin baa wuxuu yidhi marka mar wuxuu noogu soo galay buu yidhi fasal annagoon aqoonuu noo soo galay buu yidhi ashanqiitin hadda caalim aad u weyn wey oo min kibaar alculamaa ka mid ah laakiin maanan aqoon buu yidhi waxaan isnidhi buu yidhi ninkan reer baadiyaha maxaa maanta fasalka loo keenay markuu hadlay afkiisa waxaaba ka baxaya buu yidhi durar iyo jawharad yacni afkiisa waxaa ka baxaya cilmi aad naaficu ah cilmigiisaan la yaabnay buu yidhi kadib waa la isweydiiyey waxaa la war ninkan yaa waaye markaasaa la yidhi ninkaani waa ashanqiiti raximahullah
waa Imaam Shanqiiti markaas magaca wuu yaqiineen laakiin muuqaalkiisa markaa ka hormaysan arag ardada qaar waxay dhihi jireen baa leeyahay sheekhu aan qamiisyada ku soo dhaqno macna qamiisyada wasakh ka ah bay ka wadaan qamiiska wata iyo markaas uu dhihi jiray cilmigayga baro qamiiskayga lagu ma dirsanay cilmiga ka faa'iideyso qamiiskayga wax shaqo ku maleed waxa aan ku barayo iyo cilmiga aan ku barayo qaado yani zaahido adduunyada waxa aan daneynin buu rahmatullah alayhi marka cilmigu isma qariyo qofka cilmi leh waa aziz waa kariim waa qof sharaf leh waa qof qiimo leh cinda الناس wa cinda Allah azza wa jalla wadaba qofka cilmi ilaahay siiyo cilmigana ku dhaqmo ku amal fala laakiin qofka jaahilka ah waa mid dulaysan oo liita waa اطلب العلم علمك طلب ولا تكسل هكواسن علمك فما أبعد الخير خير كما حاكفه عن شاب ذنبه وكدري على أهل الكسل كوبا كسل كي يوهسك أهلك وهي أصاحبك واحتفل أي اجمع همتك همة هذا جمعي وهذا همة هذا وجمع للفقه في الدين دين كفهم كيسا شيخ هل كان وحو كلية همة الله هاي دونست إلهي كسي سبحانه وتعالى علمك كجمعي maxaa yeelay cilmiga niyadaada inaad iskugu keentaa la rabaa cilmiga qalbi maqan laguma barto waa inaad niyadaada soo xaadiriso qalbigaaga soo xaadiriso go'aankaaga iyo casiimadaadana uu yahay mid fog waa in wax meesha aad tiigsanayso ay noqoto meel sare himadaada u jamci buu lil fiqh fi diin diinka fahamkiisa wala tashtaqil anhu ay an al ilmi ilmiga ha ka mashquulin bimaalin hantiha uga mashquulin wa khawal iyo khadam iyo abiid yani kuba ku khidmeeya iyo adoomo aad samaysato midna cilmiga ha uga mashquul adduunyada aysan cilmiga ka mashquulin buu kuleeyahay adduunyada aysan cilmiga ka mashquulinin واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول شيخ رحمه الله تعالى بيت كان لبا أرين بو أيو نودر دارميا أرنت كواد وحوي إن نيدنا جمعينه سي أن دينك أفهم لهن أنكو جمعينه xooggeena iyo awooddeena inaan iskugu geyno diinka sidaan u fahmi lahayn haddii ilaahay diinka ku fahamsiiyo qof ilaahay khayr la doonaata man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin qof ilaahay khayr la doono ilaahay diinku u fahamsiiyaa subxaana wa tacaala taa marka waa midda koowaad in hamigaaga iyo niyadaada aad iskugu keento sida diinka u fahmi lahayn alfiqhu fi diin shiiqa ulama jeedo masaa'isha fiqhiga ay ahkaamta kaliya kama wado fiqhi waxa ugu weyn la fahmo tawxiidka ugu weyn diinka oo dhan buu ula jeedaa alfiqh bimaana alfahm waa halka niyadaada inaad iskugu geyso sida diinka u fahmi lahayd aqeedada saxiixa u baran lahayd fiqhiga aad u baran lahayd axaadiista nabiga sallallahu alayhi wasallam sida aad u baran lahayd culumta sharciga guud ahaan sida u baran lahayd inaad niyadaada iskugu geyso wahtafil lil fiqh fi diin ولا تشتغل عنه بمال وخول أرنت لبعض الشيء نو دردارمaya waxa way inaan cilmiga laga mashquulin cilmiga inaadan ka mashquulin oo aadan uga mashquulin adduunyo zaa'il oo dhamaanaysa hanti iyo maal cilmiga yuusan ka mashquulinin adduunyo cilmiga yuusan ka mashquulinin maxaa yeelay adduunyadu markii cilmiga loo fiiriyo wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto dadka talabatul cilmigaana waa dad fuqaraa fuqarada yani faqrigana dad ku sabra way meelaha ugu badan yihiin talabatul cilmiga ama wadamada ugu badan yihiin marka hadda fiiriso dadka diinka barta waxay u badan yihiin dadka fuqarada mujtamac walba dadkooda fuqarada wax barta maxaa yeelay ayaga aqligooda iyo niyadooda inta badan waxay tahay mid saliima oo aan ku mashquulin adduunyo iyo awsaaqdeeda laakiin dadka ilaahay hantida siiyay qaaliban wax ma bartaan sida badan wax ma bartaan caruurtooduna wax ma bartaan maxaa yeelay caruurta tujaarta ama dadka hantiilayaasha ah sidooda badan ilmahooda xataa adduunyada kama shaqaystaan wuxuu isku halaynayaa hantida odagu haysto wuxuu isleeyahay intuu nool yahana asaa ku siinaya hadduu dhintana adiga ku haraysaaho adaa odaga ka dhaxlaaya qofkana waxa fiican inuu dib soo maro aqligiisa markaas wuxuu noqonayaa mid u kordha qofka inuu dhibaato soo maro aad u fiican tahay inuu qofku waxyaabo badan soo maro yaraantiisa laakiin haddii cunuga lagu koriyo maxaa ka maqan
oo wax nolol oo dhib la uusan weligii arag asoo dabaal uu korayaa doqon uu noqonayaa hadhowti markuu weynaado barbaaro maxaa yeelay adduunna kama fakiro aakhirana uma fakiro fakirku wax weyn waayo markaad dib u raacdaan dadka wax qabsada wax tarka leh taariikhdooda dib u fiiriya dad soo rafaaday u badan yihiin kuwa agoonnimo ku soo koray kuwa cunnada laga yaabo inaysan heli jirin waqtiyo badan oo dhib badan soo maray qofkaasi wuxuu noqonayaa inuu fakiro oo isku tashanayaa asigoo yaroo waxyaabo fara badan oo dad waaweyn aysan qaban karin uu qabanaya caqliga u ziyaadaya marka sheekha marka wuxuu ku leeyahay cilmiga iyo fiqhiga barashadiisa niyadaada ku jamci hana ku mashquulin maal iyo adoomo iyo dad la adeegsado iyo wixii la mid ah adduunyaha ku mashquulin wahjuri nawma hurdada ka hijro hurdo ka fogow waxasilhu cilmiga soo xasili wey hurdada inta ka tagtid iyo caajiska iyo wahsiga cilmiga soo xasili faman yacrif almatluuba qofkii garta waxa la raadinayo qofkii garta maxaa laga wadaa waxa la raadinayo waa la yaqaanaa soo cilmi ma aha wuxuu ula jeedaa qiimaha uu leeyahay qofkii fahma waxaan la dalbaayo qiimihiisa qofkii garta yaxqir wuxuu xaqiraa maa badala wixii uu bixiyey juhdigii iyo dadaalkuu bixiyey wax yaray la noqdaan marka uu fiiriyey qiimaha uu leeyahay waxa uu raadinayo uu dalbayo sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu nagu boorinayaa hurdada badan in la iska dhaafo wahjuri nawma macnaheedu ma ahan weligaa ha seexan ma aha seexashada hurdada lagama maarmo qofka insaanka jismigiisa hurdo ka maarmi maayo laakiin muxuu ula jeedaa hurdo ka hijro waa fuduula annawm hurdada dheeraadkaa wey hurdadaan loo baahnayn hurdada qofka uu ka maarmi karo hurdadaas ka dheerow cilmiga wuxuu u baahan yahay in hurdo badan looga tago in hurdo badan looga tago oo adigoo hurdadii raba ayaa waxaa la rabaa cilmiga jeceelkiisa inaad la hurdi weydo iyo rabitaankii aad rabto inaad cilmi gaarto habeenkii waqti badan aad ka siiso cilmiga barashadiisa gelinka dambe aad u soo kacdo maalinkii oo dhan aad ku dhex jirto hurdadana aad iska ilaaliso maxaa yeelay qofku hadduu yahay qof hurdo badan khayr badanaa dhaafa hurdada badan khayr badanaa kugu dhaafaya hurdada badanna waa aafo haddii hurdo la'aan aad dhacdo oo har iyo habeen aad soo jeedana ayadana aafo kale waa caafimaad darra halkaa ka qaadaysaa alqasda tablugu dhexdhexaadaa la rabaa hurdada gebi ahaan ha ka tegin naftaadu xaqay kugu leedahay laakiin hurdadana ha badin maxaa yeele hurdada badan waqti badanaa kaaga dayacmaya hurdadaadu inaysan badan waxaa ka qayb qaadan kara inaadan cuntada iska badin qofka ardaygaa uma fiicna inuu dhargo dharag caloosha buuxisa ardayga uma fiicna qofka ardayga ah waxaa u fiican wax baahida ka gooya inuu cuno farqiga u dhexeeya soo maahan in baahidii la jaro iyo in la dhargo waa kala duwantaa dharagtu wahsi badanay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam caloosha waa qaybiyey wuxuu yidhi qayb cuntada iska leh qaybna sharaaba iska leh qaybna neefsiga iska leh oo qofku waa inuu qayb uu ku neefsado soo reebo saddex qaybood waay thuluthun liطacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi haddii meeshii aad ka neefsa lahayd marka cunto ku gurto oo hadhowti neeftu ku dhibto maantao dhan aad daacdaacato fadhiga uu ku dhibo wax ma bara kartid waxyaabaha faham darrada keena dharagtaa ka mid a dharagtu faham darray leedahay baahidu hadday kaa badatana ayaduna de wax ma bara kartid sidaa darteed waxaa la rabaa waa bulqa min alcaysh yacnii cunto aada cunto ood ku meel gaari karto saaka markaad quraacanayso quraacda aada cunayso waa inaad uga xisaabtanto inaad unqadada ku gaarto keliya laakiin aadan dhihin ilaa saxanku marto waan wadayaa oo aadan iska badin cunnada hadhowti hurdo badanaa ku imaanaysa cunnada badan cabitaan badanay leedahay sooma sida ibnulqayim raximah llahu tacaala uu yidhi man akala kaiiran shariba kaiiran fanaama kaiiran fakhasira kaiiran qofkii wuxuu yidhi wax badan cuna oo cuntada badiya
biyo badan uu cabaa soo ma arag marka qofku cuntada ka dhargo garaafo isku rogayaa biyo badan uu rabaa inuu cabo markuu biyo badan cabana wuxuu bilaabayaa inuu hurdoodo indhaha isku qabto fanaama kathiiran waqti dheer uu seexanaya illa waa dhargay ma soco karo hadduu waqti badan seexdana muxuu khasaarayaa in badan uu khasaarayaa maxaa yeelay waqti badan dayacmaya waqti badan ka dayacmay marka dharagta iska ilaali haddii طaalib cilmi aad diin baranayso dharagta kuma fiicna cibaadadana uma fiicna xataa dharagta oo qofka markuu soo dhargo salaada istaageeda waa dhibaysaa waxaad arkaysaa soo isxogxogaya markii salaada cabaar uu taagnaado waxaa tusaale uu kugu filan taraawiixda bacda al-cishaa dadka tukada markay habeenkii afurka iska badiyaan bacda salaati al-cishaa taraawiixda la galo juska la akhrinayo ma taagnaa karaan in badan marba lagu ku istaagayaa qaar badan oo ku sheegayaan wuxuu leeyahay markaan soo afuro taraawiixda istaageedu waa idhiba waxa keenaya waa dharagta cibaadadana waa ka mashquulinaysa waa ka dayacaysa wahsi bay ku keenaysa wahjuri nawma hurdada ka hijroobo gabi ahaan lagama wado ha u qaadan inuu ku leeyahay habeen maalin ba soo fadhi oo soo jeed macnaheedu sida ma aha laakiin ha iska badinin waxasilhu cilmiga soo xasili dadaal badan bixi cilmigana soo xasili faman yacrif almatluuba qofkii garanaya waxa la dalbayo la raadinayo qiimaha ay leeyihiin yaxqir wuxuu xaqiraa maa badala wixii uu bixiyey ayuu xaqiraa habeenkii haddaad afarto maalinkii aadan seexan waqti walbood bixiso waxaa ka qiimo badan cilmiga ayaa ka qiimo badan shayga qiimihiisa qofku hadduu garto waxa uu bixiyey wax yaray la noqonaya waxa uu bixiyey inay xaqiran yihiin wax weyn aysan ahayn ayuu dareemayaa wuxuu yidhi laa taqul hadhihin qad dahabat arbaabuhu cilmiga asxaabtiisu waa tageen hadhihin kullu man saara qof walboo socda cala darbi dariiqa ku socda dariiqii kuwii hore ay mareen ee cilmiga gaaray waddadooda qofkii ku socda wasala cilmiga ayuu gaarayaa beydkan sheekhu wuxuu leeyahay ha niyad jabina waxbarashada ha ka niyad jabin ha dhihin dadkii cilmiga u saaxiibka ah waa kuwii tegay annagu wax ma baran karno waxbarasho ma gaari karno culumo ma noqon karno sidaa ha dhihin laa taqul ha dhihin qad dahabat way tagtay arbaabuhu ay asxaabuhu saaxiibadiisu way tageen ha dhihin ay asxaabulcilmi way tageen maanta waxba lama baran karo fikirkaasi fikir wanaagsan maa himadaas waa hime aada u hoosaysa sidaa ha dhihin oo ha caqiidayn maxaa dhacay wuxuu yidhi kullu man saara qof walbo ku socda cala darbi ariiqii waxbarashada wasala waa gaara cilmiga barashadiisu ma lahan mid hore iyo mid dambe qof walbo ilaahay waafajiyo juhdiya dadaal bixiya yoolka iyo ujeedada uu leeyahay waa gaaraa adiguna ha niyad jabin oo yoolkaaga gaar buu leeyahay cabdullahi bni cabbaas radia allahu canhu soo taalibu cilmiya oo cilmiga barashadiisa ku dadaala waqtigaasina ay joogaan kibaaru saxaaba saxaabadii raggoodii waaweynaa ee culummada ahaa cabdullahi bni cabbaas wiil dhallinyaraha u ahaa ayaa waxaa u yimid nin ansaariya markaasuu wuxuu yidhi yaa adiga kuu baahan buu yidhi waa adiga hadda isku dhabar jabinaya cilmiga barashadiisa yaa adiga hadda kuu baahan hebel iyo hebel iyo hebela nool culummadaas soo joogta ma adaa lagu baahanayaa maxaa iskugu daalinaysaa waxbarashada waa wax hadda sheekha ka digaya soo maahan hadalkaas cabdullahi bni cabbaas warkaas dhag jalaq uma siinin warkaas dhag uma dhigin waa ka gudbay waxbarashadiisu iska sii wata marba caalim buu u tagaa marka qaar caalimku u taga waxa la yidhaha waa jiifaa markaasuu leeya yaan la soo kicinin guriga bannaankiisuu seexanaa geedaha ayuu iska seexanayaa halkaasuu ku sugayaa markuu soo baxo wax weydiisanaya asigoo ilaalinaya nasiinadiisa rabana inuu haddana ka faa'iidaysto qaarkood waxay dhihi jireen cabdullahi bni cabbaasow maxaad noogu sheegi weysay inaad adigana raadinayso haddii aan ognahay inaad adigana raadinayso waa kuu imaan lahayn maxaa yeeley in adeerkii nebigaa tahay sala allahu alay wasalam waa ibnu cammi rasuuli illah markaasuu wuxuu dhihi jiray alcilmu yu'taa walaa ya'tii cilmiga waa la raadsadaaho waa loo tagaahay cilmigu asiga ma yimaado anaa layga rabaa buu yidhi inaan cilmiga raadsado oo meeshuu jiro aan ka raadiyo cabdullahi bni cabbaas waa taqaanaanoo wuxuu noqday xabru hadihi اlumma waa tarjumaan اlqur'aan waa min culamaaءi الصaxaaba
culimada saxaabada kuwooda ugu aqoonta badan loo kamid ahaa ninkii hadalka ku yiri ee yiri yaa ku baahan ayaa waagi dambe wuxuu soo maray Abdullah ibn Abbas oo loo dhooban yahay oo qaar ay fiqh weydiinayaan qaar xadiis ay wax ka weydiinayaan qaarba oo masaa'il cilmi u sharxayo dadkuna ay ku dhooban yihiin waa weydiiyay wuxuu yiri ninkan yaa waay lagu dhooban yahay markaas la yiri ninkan waa Abdullah ibn Abbas ninka wuxuu yiri ninkan wiilkan waa iga aqli badnaa buu yiri maalinkii hadalkaas aan ku lahaa oo iga aqli badnaa buu maxaa yeelay hadalkayga ma qaadan wax barashadii buu sii watay heerkan uu gaaray waa loo baahday wuxuuna kamid ahaa saxaabada kuwooda ugu axaadiista badan saxaabada kuwa ugu axaadiista badan ee laga soo naqliyay axaadiista faraha badan loo kamid ahaa radiyallahu anhu tafsiirka quraanka ma jirto aayad quraanka kamid ah illa sida qaalibka Abdullah ibn Abbas tafsiirkii uu ka yiri kitaabada ahlu cilmiga waa ku qoranta oo aayada ku fasiray ama uu ku macneeyay nabiga uu duceeyay sallallahu alayhi wasallam Allahumma faqihhu fi din wa 'allimhu ta'wil ilahu diinka fahamsi tafsiirkana barbu yiri nabiga alayhi salatu wasallam ducada nabiga alayhi salatu wasallam ilaahi waa aqbalay shaahidka waxa waaye qofka talib cilmiga waxa la rabaa inuusan dhag u dhigin tathbiitka iyo fadhiisiga ay rabaan inay fariisiyaan dadka niyadoodu jabanta dadkan ay hamiga lahayn dadkan aragtida dheer lahayn warkooda dhag ha u dhigin maxaa wax u bareynaysaa iyo wax barashada waqtiga kaaga lumaya iyo adduunyada ma wax ka qabsatid waxyaabaha noocaas oo kala ah ina dhag u dhigtid maaha maxaa yeelay qofkaas garaadkiisu hadlay aqligiisu intuu la ekaan buu hadlay laakiin adiga ma ahan ina warkiisa ku kadsoonto ama uu saameyn kugu yeesho wax ka qiimo badan cilmiga barashadiisu ma jiraan wuxuu yiri fi izdiyaad al-ilm irgham al-ida fi izdiyaad al-ilm ilmiga kororsigiisa qofka inuu cilmi ziyaadsado waxa ku jira irgham al-ida ay idlal al-ida cadawga la ihaaneeyo ayaa ku jirta cadawgaaga hadaad rabto inuu jabo cilmiga baro fi izdiyaad al-ilm cilmiga barashadiisa waxa ku jira yani cilmiga ziyaadsigiisa waxa ku jira irgham al-ida cadawga la duleeyo cadawgaaga ina jaahil tahay waa ku farxaya jahligaaga waa ku farxaya cilmigaagana waa ka naxaya hadaad rabto marka cadawgaagu inuu jabo cadawgaagu inuu duloobo cilmiga ziyaadso kullama aad cilmiga ziyaadsato waa si niyad jabaya cadawgaaga wuxuuna dareemayaa inuu meel cid la taagan yahay maxaa yeelay wuxuu kula rabaa jahliga uu ku sugan yahay kale inaad kula sugnaato hadaad diido jahligi wax barashadii iyo cilmigii aad u go'do cilmi aad ziyaadsato cadawgaagu halkaas ku ihaanoobaya oo ku duloobaya wa jamaalul ilmi ilmiga quruxdiisana islaahul amal wa amalku la hagaajiyo meeshani waa arrin kale wuxuu noo dardaarmayo sheekhu rahimahullah markuu nagu booriyay cilmiga inaan baranno wuxuu noo sheegay cilmiga fawaa'idiisu inay kamid tahay inuu cadawga dulaynayo qofka cadawga ku ahaa qofkaan khayr kula rabin kii wanaagaaga nacay cadawgaasi dulayntiisu waxay ku jirtaa inaad cilmi ziyaadsato shaki malahan qofka cadawga ku ah ku farxi maayo horumarkaaga horumaraad gaartana markaad adduunyadan joogto waxa ugu wanaagsan waa al-ilm wal amal inaad cilmiga barato kuna amal fasho waa horumarka ugu wanaagsan ee la gaaro fi hadhihi daar adduunyadan dhexdeeda horumarkaasi cadawgaaga waa ka naxaya bal waxa laga yaabaa qofkii cadawga ku ahaa inuu adiga ku baahdo adigu ku baahanaya maxaa yeelay haduu jaahil yahay waxa suuragal ah cilmigaaga inuu ka maarmi waayo oo adiga ku baahdo inuu ku hoos yimaado inuu wax ka barto inuu wax ka faa'iideysto marka ziyaadada cilmiga aad ziyaadsato waxa ku jira irqaamul ida oo idlaalul ida macnaheedu yahay cadawga oo la duleeyo taa marka faa'iidada cilmiga ay kamid tahay sheekhu wuxuu nagu baraarujiyay inta kadib cilmiga barashadiisu kaliya ma aha ujeedada cilmiga hadii aad barato muxuu u baahan yahay amal iyo dhaqan u baahan yahay markii lagu leeyahay cilmiga barashadiisu fawaa'id bay leedahay nafci bay leedahay qiimo iyo sharaf baad ku gaaraysaa adduun iyo aakhiro macnaheedu ma aha
cilmiga keliya in laga wado oo aan camal lahayn. cilmi aan camal lahayn waa geed aan miro lahayn, wax faa'iida uu leeyahay ma laha cilmigaas, bal adigu wuxuu kugu noqonayaa ciqaab iyo halaag haddaad qur'aanka macnihiisii barato ee aad ku dhaqmi weyso. haddii sunnada nebiga sala allahu alay wasalam aad barato ood ku camal fali weyso, xujaad isku oogti. qofka muslimka ah ee adiga intaa taqaan aan aqoon, ee laga yaabo waxyaabaha qaar aan bannaanayn inuu sameeyo, sababta u geynaysana ay tahay jahli, qofkaasi waxaa laga yaabaa in ilaahay u cudur daaro, lijahlihi loogu cudur daaro. markuu yidhahdo ilaahayow anigu ma ogeyn shaygaan inuu xaaraam yahay, jaahil baan ka ahaa, waa suuragal in ilaahay u cudur daaro. laakiin adiga maxaad ku jawaabaysaa? cilmigii waa baratay, caalim baa tahay, waad u bareertay sharciga ilaahay inaad khilaafto, waxaad u bareertay inaad dariiqii nebiga ka leexato sala allahu calayhi wasalam, waxaad u bareertay qur-aankii wuxuu kaa reebay inaad la timaado. ilaahay maxaad ugu jawaabaysaa? jaahilan ahay ma dhihi kartid, maxaa yeele caalim baa taho waad og tahay waxaan inay xaaraam yihiin. macnaheedu waxaa wax cudurdaara oo aad leedahay markaa ma jiraan, wax cudurdaar oad leedahay ma jiraan. quruxda cilmiga marka waa maxay? quruxda cilmiga waa camalkoo la hagaajiyo weyn. quruxda cilmiga waa camalkoo la hagaajiyo. fi izdiyaadi اlcilmi irqaamu اlcida wa jamaalu اlcilmi, cilmiga quruxdiisa islaaxu اlcamal, waa camalkoo la hagaajiyo weyn. cilmiga wuxuu ku qurxoonaanayaa markaad ku dhaqanto, markaasuu korkaaga ka muuqanaya, dhaqankaaga ka muuqanaya, mucaamalaadka dadka aad kula mucaamalayso ka muuqanaya. waxaa la rabaa cilmiga, maadaama cilmu shariica wax walba uu ka hadlayo, diinta islaamka ama culumta sharciga waxaan ku barannaa soomaan sida loo tahaaro qaato, waxaan ku barannaa sida loo tukado oo nebigu u tukan jiray sala allahu calayh wasalam, waxaan ku soo marnaa qofka hadduu xajinayo siduu u xajinayo iyo goorka xajka laga rabo, waxaan ku soo marnaa zakada iyo sida loo bixinayo iyo qofka goorka laga doonayo. waxaa sharciga lagu bartaa qofka hadduu guursanayo sida uu guursanayo, waxaa lagu bartaa sida uu reerkiisa ula dhaqmaayo, mucaamalaadka qoyskiisa, carruurtiisa sida uu u tarbiyaynayo. haddii xaaskiisa ay kala tegayaan talaaqa sharciga ah iyo midkaan sharciga ahayn, hadduu ganacsanayo qaabkii sharciga u ganacsan lahaa, wax laga tegay ma jiraan. diinkan diin kaamil oo dhammaystiran waayo oo noloshaadoo dhan ka hadlaaya. wixii aad baratay marka ee noloshaada ka hadlayay, waxaa la rabaa inay noloshaada ka muuqdaan. noloshaada waa inay ka muuqdaan. salaadda markaad tukanaysid, haddaad cilmigii baranayso, sida aad u tukanaysana aysan ahayn sidii nebigu u tukaday sala allahu alay wasalam, adigoo yaqaana kayfiyadii nebigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi cilmigiisa ma ku camal falay? qofkaas cilmigiisa kuma camal falin. cilmigiisu ma aha marka mid u keenaya nafci iyo faa'iido. cilmigaaga quruxdiisa waxaa ku jiraa inaad camalka hagaajiso. salaada u tuko sida nebigu u tukan jiray sala allahu alay wasalam, sida nebiga u soomi jiray u soom oo axaadiidta nusuusta ku timid. haddaad xajinayso sida rasuulka u xajiyay calayhi salaatu wasalaam u xaji. haddii aad guursanayso guur sharciga guurso oo mid sharciga khilaafsan ha guursanin. noloshaada dhan waxay noqonaysaa wada qurux bay noqonaysaa. idan cilmiga quruxdiisa waa islaaxu lcamal, waa camalkoo la hagaajiyo la wanaajiyo. wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.